صحافة قيبه هذا كل دوان يو ورد بلشة الرئيس كا يو حبناها كلا أي نقل سوق قيب قال كلن كم بعد ياد بدو مسنتي نظر كان مانت جوكتان وعند قال سوق قيب قشان كلن كان مانتا وحا وكم دي هاي كل ما هراء نجوا قبرنا هرجيسة قبيلي بورما يبرعه يولي بكن كحجة على جوا قبرنا دانا مجال العير قبل قبر كسنك وشدة دلقل يه وحويان إن قف كصحافي جاهي و برتو شغذا ويسقوا حق أوريه هاي يو واجبات كسارن إيو أنت هاللوجا بهاي هاي نوك شقيه وعشرة هاي هذا فربضنا ولا شقين ولا لا هاي هدي قف كصحافي جاهي وفهمه حير كصحافة حير كينا صحافة هدي وفهمه أو وبرتو وحو جانا يا شغذا يسق اللوجا بهاي هاي هولها اللوجا بهاي هاي سو كلنا حير ككلا أي ودن كي دستور كوسر أيه أي اللوجا بهاي قف كصحافي جاه إن وكتها برنادو أو وبرتو een mashruucan aynu maanta halkan u fadhino oo ah in la dhiso aaminaadii qofka saxaafiga ah iyo hay'adihii kale ay wada shaqeynta lahaayeen waxa uu ka mid yahay toobaradii aynu horeba u wadnay ee saxaafada kor loogu qaaday aqoonteeda iyo khibradeeda iyo dhisida xirfada in ay aqoon iyo karti ay u yeeshaan oo dhinac kasto oo ay tahayba ay lahaadaan aqoonteedii iyo kartideedii marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dawladda Ingiriiska oo mashruucan ama barnaamijkan maanta halkan aanu u fadhinay naga taageeraysa hore waxaan u ogeyn in xeerkeena saxaafada oo waqti hore la aasaasay uu la jaan qaadi kari waayay qaabka maanta saxaafada ay u shaqeynayso oo ah markii xeerkeena la aasaasay ama la sameeyay waxa wadanka ka jiray idaacad radio Hargeysa iyo wargeysyo iyo hal television taasaysna ku salaysay saxaafada ka shaqeynaysa marka wadanku markii ay soo baxeen saxaafadan casriga ah ee YouTube kiile ee Facebook kiile ee dhammaan social media platforms kii oo dhan leh waxa uu la jaan qaadi kari waayay ee xeerkeenasi in uu damaanad qaado ilaalinta xaqqa saxaafiga iyo waajibaadka saxaafiga looga baahan yahay sanadkii 2017kii dawladda Ingiriiska sidoo kale naga taageertay inaynu xeerkeena wax ka bedel ku sameyno oo dib loo furo oo la eego waanu rambaystirnay xeerkaasi waa dhamaanba loo sameeyay wada tashigi looga baahnaa hay'adaha ee wada shaqeynta la leh ama stakeholderska ee soolja iyo saxaafada markii la dhamaystiray waxa ay loo geeyay oo lagu wareejiyay wasaaradda warfaafinta halkaas oo uu maanta taagay marka xeerkeenasi in uu soo baxo oo la mariyo ee hay'adihii uga baahnaa ee uu ku ansaxay waxa weeyaan muhiimad aad u weyn ba saxaafada u leedahay waana halkan aynu u fadhino bal inaynu wax iska weydiino xeerkeenasi iyo muhiimadda uu leeyahay iyo qofka saxaafiga ahi muhiimadda ay u leedahay in uu barto xeerkiisa iyo shaqadiisa waxyaabaha waajibaadka ah ee looga baahan yahay iyo ilaalinta iyo xaqqa qofka kale uu ku leeyahay ma aha uu inaynu noo xaq leenahay intayna waan xaq leenahay ay dadka in la shaqeeyaan xaq leeyihiin marka sidee la isku waafajinayaa waa in xeerarkii wadanka aynu naqaano waa in xeerkii saxaafada aynu naqaano waa in shaqadeenu waxay tahay aynu naqaano marka kulankeenari hawshaas ay ku saabsan yahay aad iyo aad baan u rajaynayaa intaas oo qof oo isu yimi oo badankooda saxaafada ay ka socdaan oo ah dadkii shaqada gacanta ku hayay ee garanayay dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan iyo bulshadii xubnaha ka socda bulshada rayidka ah oo civil society go yaguna halkeen la jooga in maanta wada tashigaasi ay nooga soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo waxa ka taraya in uu xeerkeeni la ansixiyo oo meel maro oo noqdo mid lagu dhaqmo oo saxaafadana lagu dhaqo aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaan maxamed xuseen rambo oo ah deenin isaga naga tirsan imikale naga tirsan oo ah ninka inagu matelaya golaha baarlamaanka gaar ahaan golaha wakiilada ee xildhibaanka inagu matelaya ah oo isaguna halkan jooga oo runtii isaguna maraaxil ka kala duwan ee xeerka saxaafadu soo marayna digoob joog u ahaa muddadaaba dadkii ka qayb qaatay ee waqtiga iyo tacabka geliyay kamid ahaa iyo Anwar Cabdiraxmaan oo isaguna intaaba bulshada rayidka ah ku jiray maantana ah haddii hay'adii ama dadladii u sareysay ee aynu ka tirsanayd isagu inagala joogo oo isaguna in badan wax ka og xeerka iyo halka uu marayo iyo shaqada saxaafada iyo sidii loo dhisi lahaa aaminaadda saxaafada iyo dadka kale ay la shaqeynayaan ama hay'adaha kale ay la shaqeynayaan marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin waad ku mahadsantii waqtigiina qaaliga waana rajaynayaa in qodobo muhiim ah aynu ka soo saarno aad baan idinku mahadcelinayaa waana ku mahadsantii waqtigiina qaaliga assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh